والدين مهاد علينيا حبناها مدحضة سيفر سوسايتي قاما ورد بلشادة مدحشة كسوغان ان يو حلبان رضا قلاها وكيلة ايقونا ماانتا مدد دير وقت قودي هالكن نقسيي ان رنتي كلان كيننو ماانتا وعودارنا اون اسفهم يسحق قريسي يا إسبراش صدق على قلبهم بوها وأنا وجهني ما دام مركي أجوه الرئيسي سفر صوصايا تجو هما ورد برشاد الرئيس كا هي قلها وكيلة دا جده صادي ديدو هاي كل ما رأيت هاي كارهان كوارمها جدها هي أملجة وحاي هاي دوني نسحق رئيس إنه إسفهمنه وحفيلا يا متدي لبا ساعة الله هاي إنه هالكن ضوضة هي ديسكشن كقوة نينا وحبذا نمر بواي نوقف بحين horuntii ina la kulantaan maanta muxuu aha xoogaga inta leeg ee matalaya bulshada reer Soomaaliland idin kana faa'iido weyn bay idin tahay wax badanina waa idin ka baxeen anagana faa'iido weyn bay noo tahay inaannu maanta abuurno xiriirki koobaad ama isku xirki koobaad ee muxuu aha aan la yeelan lahayn goliyiin ama gudidiina runtii saa saaka ba sheegay annaga kulanka iyagu de kuma koobno kaliya uu gudiga arrimaha gudaha iyo amniga laakiin waxaanu sameeynay kulamo kale waanu la yeelanay arrimaha bulshada gudiga arrimaha bulshada iyo gudiga cadaaladda runtii iyagana meel fiican ayaan soo gaarsiinay wada hadalkoodi discussion koodi waxaan rajaynayaa kulankan inaannu naga noqonin kulankii ugu dambeeyay laakiin kulamo badan oo farabadan hadii la yiraado inaannu sidan oo kale intaanu soo abaabulo aan idin ku yeelno inuu arrimaha masiiriga ka wada hadalo waa ogtihiino wada shaqayntu waxay ku fiican tahay markay labada dhanba ay magaranaysaa ay ka timaado afkaarta iyo fikirradu halkan hadalada badan baa laga jeediyey waxaa la soo jeediyey xeerar waxaa la soo jeediyey baahiyo fara badan waxaa la soo jeediyey arrimo badan oo si toos ah u taabanaya waa bulshada aynu ka soo jeedno runtii waxaa fiican inaynu maanta weelayno oo aynu waxyaabaha discussionkaas aanu noqonin intaynu miis isugu nimo lagu wada hadlay lagu kala tagay laakiin the way forward sidii hore loogu sii wadi lahaa aynu falaweed qabanno halkan annagu notekii wixii lagu wada hadlay waanu qaadnay waanan idinla soo sheergarayna haddii ilaaha yidhaahdo kamana hadhayne waanu daba soconaynaa ilaa intay halka ugu dambeysa aanu soo taabanayno runtii waxaa laga hadlay xeerar oo layidhi xeerar cusub ha laydin sheergareeyo qaar taagan waan weli la dabaqina dee ha la dabaqo si muxuu ahaa loo ogaado guddoomadiisa waan soo dhaweynaa fikrada caynkaasoo kale ah because waxaa jira waxyaabo badan oo dadku ka cabanayo waxyaabo badan oo idinkuba ka warhaysaan oo xeeraro u baahan ama si toosa u taabanaya bulshada oo aan ilaa hadda cidna ka wada hadal miiska dushiisa haddu doono yaala amana ah muxuu saasaa ka sheegayseen muunad meel saaran oona cidba aanay dib weegin marka bifadlakum waxaan isku codsanaynaa dadkiinii baanu nahay dadkiinii soo doortay baanu nahay waxaan weliba sidaa aanu diyaar u nahay inaan idinku garab istaagno hawsha ballaaran ee qaranka u haysaan annagana aan noo dhegan nugulaataanoo aana dhegaysataan waxaanu leenahay iyo waxaanu ka hadlayno maadaamaan anagu bulshadii idinka dhownahay xog badanna aanu hayno mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa kolley salaadiina waa la qiimay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.